qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu qabtay shir ballaaran oo lagu gorfeynayo qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxaana madasha goobjoog ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland guddida komishanka doorashooyinka qaranka hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran guddoomiyaha maxkamadda sare xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xubno ka mid a golaha wasiirada intii uu kulankaasi socdayna waxaa lagu naaqashay sidii Soomaaliland bishan aynu ku jirno ee may ay uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo golayaasha wakiilada iyo deegaanka dadkii matali lahaa lagu soo dooran lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ku dhawaaqay go'aamada shirkan ka soo baxay ee layskula qaatay waxaanu ku heshiinay in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin laba maalmood uu xus waliba ololaha gelayo waa lix maalmood waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood haddaba bato oo shaqo ee nooga haray doorashadii xisbi waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya goboladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya degmooyinkana tegayaa goobta fagaaraha banaanbax guud maalin buu leeyahy maalin labaadana wuxuu ku ololeynaya degmooyinka ma imaanaya goobta fagaaraha wey inagoo nabadgelyada eegeyna inagoo kharashaadkeeda eegeyna inagoo culayska eegeyna inagoo gacan inuu u gacan fooda howlo kale commishonka siinayna ee aanu ku argushmin buuqa ololayaasha marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi laga lama cisho wixii foorsa major ah wixii qadar rabaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo ka mid a ama howlaha commishonka dadka xisbiyada u jooga goobtaa ama boon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilka la shaqaynta commishonka ayaa ka wada tashanaya go-aanka kama dambaysta ana waxaala sida sharcu siinayo commishonka dacwada waxaana isula qaadan door bidday dad badan baa tartamaya murashaxiin badan baa cabanaysa waa caadi waa doorasho hadday timaado in meel goob dacwada ka abuurato marka hore waxaa ku filan goobta cidda joogta oo ah cidda ka joogta commishonka iyo xisbiyada hadday kari waayaan waxay umanaysaa commishonka degmada hadduu xalli waayo dacwo tagto dacwaddaa waxaa ka wakiila murashaxa xisbiyada waayo 900 oo murashax baynu leenahay hadduu nin waliba dacwad furto ma gaaru cararo waa lagu ma soconayso guud ahaan shirkan maanta waxaanu u aragnaa shir qaran oo aada iyo aada miisaankiisa u leh taariikhiya waxaynu ku go-aansanay inaanu wada jir doorashada u galo oynu ka saarno xalaf tartanka maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaanu ta qaran ka daryeelo isku dul qaadano wada taageero ayaynu ku heshiinay dadweynaha iyo murashaxiinta iyo cidda kuhaloola saaseen uleera xukuumadda waxaa laga rabaa amnigii iyo dhaqaalihiiba inay intiis ku filiso ilaa maantana alxamdulilah waa naga diyaar shacbiga iyo murashaxiinta waxaa laga rabaa inay la fudayaan hawsha oo qiimaha qaranka la eego aan la eegi wax yaraa maaragtay hoose aan loo eegin waa hawl culayskeeda leh commishonka oo 7 qofa hawsha intaa la iga saaran tahay dhammaanteen waxaan u ballan qaadoon iminkana u ballan qaadaynaa inaan la shaqayno garab istaagno hawsha ka khafiifino intii suurtagalaba commishonka waxaan ugu mahadnaqaynaa inay iyagoo muddo gaaban oo 9 bilood xisbiyadu siiyeen oo hawsha ku cusbaa oo dhibaato badan maray ay ku qorsheeyeen ay fuliyeen in 12-kii aynu qabsanay ballanteedii aynu ku filan doorashadii oo maanta hawlahoodii 99% ay dhan tahay waxaan kaloo mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah waanu ku bogoodinaa waanu uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka u cid injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ballan qaaday inay fulinayaan qodobada shirkan ka soo baxay iyo guud ahaanba waxyaabaha suurto gelinaya inay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku si qurux badan ay uga qabsoomaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waa u dhannahay nuuriyadda aleyaba way dhammaatay hadda waqtigii magaraansaa isriixu u dhammaaday waxaweye horta marka hore waxu mahadnaqayaa commishonka doorashadii hadda aynu maanta gelinaa waa doorasho cusub waa markii u horreysay in laba doorasho isku sikanna ayaynoo kow tahay doorashada maanta doorasho aynu leenahay keligeen maahay baado mid adduunka oo dhan u soo eegiyo taasoo keentay inoo imaka laynoo arkaa geyigan ku noolnay regionkeenan meesha ugu stabilisegana u nabadgelyo fiican
هنا الديمقراطية سام ودور شدي اللي حاب بينه قبلنا هو في دي أنفيرة شاينو الدون كأوتسنو كرتيدينا يوناجينا ما نطوح عن النجوى واتشبة إن الشرفتا دل كينا يبقى عيسى كرو قاديسيس إن الأول كنتنو أنا وحدنا أصحاب تاع معارضة وحن بلان قادنا إن واحدة واتي وناج بوتشان نجيم وحلينا هاي دتك مشرحين تا دتكو مشرحين يي كل سوف سياسي وحلينا هاي دتكو ودت كيني إلهي ما سبحانه وتعالى قفك الصبح إلهي بوك وعنت إلهي بوك عايز إن استجيو كده عايزنه إن النبي قال إنه قعدوا دل وناك سنة إنه صبحان قدوميها حسبي معارض كاه أي وضني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أيهم بليجي كوميشن كدورشون كقرنكا إيه صورت قليه إن كوبي صدق كبيش مي أي دلك تمرية الصومالي لان كقبطان دورشون كا وكيل ده إيه ديجان كا وانا مهضم يا جودي دورشون كقرنكا وقت عيري يا بيكو قبطان دورش هذا وهلا سلقة طين قامها قام بهدلا سيو كوميشن كدورشون كقرنكا وغرق كنا مانتي وادي يقول هذه حسابتها هي هذه حكومتها هي هذه عيدا طيبة وعلى شلق قرطيو أحريك الصوص وكر لنا انتلم ذا يسان لقى قبحو دورشو ينكو ولا ما دورشو وكور قبطان صندوق دو انت بيريو لهين شرين لبالله بيها درق قدين وصدح كنو صندوق وقياسي كرتان ده صدح كنو صندوق مراقبين تا حساب تقول روا سجال كل نقص مركز أوبريشن كين تعلق إلهي وحكم برايا إنه كقول يصير إنه أوبريشن كاس حالات كسوة إيمان كرتانا ولا سويدي فرصة ما تشوره إيمان كرا سال الشيء جينا قان كقدم بيا ترى قدم بيا مركو لا تشرط ده حساب تيجي قرن كبا كمشك هاي لنا هي نيدونا إقبا شركة كورنا ماضي ردوان عيديد إسماعيل أكيد ورباهين تقارن كتشموريادة سومالي لان حارون تقصر قمد احتويادة